kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Korodhso aqoontaada. Dhegeystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeena waxaa aynu ku soo qaadan doonaa sinjibiisha iyo faa'iidada ay leedahay. Dabcan qaar badan oo inaka inaga midi sinjibiisha waxa ay u yaqaanaanuun marka uu qofka hargab ku dhaco iyo in ay shaaha ku darsadaan, laakiin waxaa jirta siyaabo fara badan iyo faa'iidooyin fara badan oo ay leedahay oo loo cuno. Haddaba taariikh ahaan haddii aynu eegno, waxa ay ka mid tahay dhirta la isku daweeyo wakhtiyaal aad iyo aad u fogna ahayd qaar lagu dabiibo dadka, waxaana hindidii hore iyo shiinuhuba ay ka mid ahayd daawooyinkooda ugu fiican amase ay wax ku dabiibaan caabuqa, hargabka, xanuunada xubnaha iyo xanuuno fara badan oo kuwa caloosha la xidhiidhaba, kuwaasina ay kula tacaali jireen. Waxaa sinjibiisha ka mida faa'iidooyinkooda in ay tahay mid iyadu had iyo jeer biisa xanuuno fara badan oo ay ka mid tahay sida aynu sheegnay xanuunada ku dhaca caloosha iyo weliba dhinaca mindhicraha. Dad badan oo isticmaala sinjibiisha ayaa waxay ogaadeen markasta oo qofka caloosha ay xanuunto, shubanka haddii ay tahay iyo haddii ay xanuun caadiya tahayba, in isticmaalka uu sinjibiisha la isticmaala. Xataa mararka qaarkood waxa ay sheegaan in ay daawo ka tahay mararka qaarkood qofka marka uu ku dhaco cunto sumowga amase uu ka shakiyo in uu isaga cunto sumowgu ku dhacay, haddii uu ku isticmaalo koob shaaha oo in yaro sinjibiili ay ku jirto. Waxaa inta badan ay sheegayaan dadka tarjubada sameeya ama waayaaraga waa isticmaalka in ay sinjibiishu ay biiso. Waxaa ka hortagtaa amba ay biisa muruq xanuunka iyo waliba cunaha oo ka xanuuna xilliyada hargabka, qabowshaha iyo xumada. Waxaana la ogaaday in ay tahay xanuun biyaha ugu wanaagsan ee dabiiciga ah ee dhir uun laga cuno, waayo waxaa la ogaaday in ay tahay antibiyinka ugu qaalisana dunida yaalla ee dabiiciga, sidaa darteedna antibiyinka oo ambase dadku xumad jibiyaasha oo dadkeennu ay aada u isticmaalaan ayaa had iyo jeer dhakhaatiirtu waxa ay nagula taliyaan in ay keenaan dhibaatooyin fara badan oo dad badan oo kelyuhu fadhiistay iyo xanuuno kale oo ku dhaca kelyaha iyo beerkaba, in ay keenaan dadkaasi oo iyagu sida raashinka u isticmaala xilliyo fara badan oo dadka qaarkii oo adarkaysa farmasiyada iyagoo taagan oo mar walba xanuun biyahaasi iyagu isticmaalaya. Siday dhakhaatiirtu inoo sheegeen, dhammaan xanuun biyahaas oo kale qofku ilaa uu baahdo ama dhakhtar u qoro waxaa ka fiican isagoo in yaroo sinjibiila shaaha ku darsada dabeetale halkaasi uu kaga biinayo, iyadoo aan wax dhibaato ana aanay keenayn ee ay tahay shay iyadu oo dabiici ah. Waxaa kale oo la ogaaday inay la dagaalanto caabuqa, waayo caabuqu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha had iyo jeer aynu u qaadano antibiyootiga ama saqallajeeyaasha. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu tilmaamaa in isticmaalka sinjibiishu ma aha dhegaystayaal in aad ka badbadiso oo wax kasta oo laga badiyaaba dhibaato ayaa u keena, laakiin isticmaalka haboole sinjibiisha haddii aad isticmaasho waxa uu kuu keenayaa inuu faa'iido badan uu kuu keeno. Laakiin wax kasta oo laga badiyay isticmaalkiisaba sida ay culimada caafimaadku inoo sheegeen dhibaato ayaa u jirkeenna ayaa u keenaya. Waxaa kaleeto ay la dagaalantaa iyaduna xanuuno badan oo ku dhaca dhinaca jirkeenna. Waxaa lagu tilmaamaa in ay ka kooban tahay sinjibiishu 115 walxood oo faa'iido u leh jirkeenna, kuwaasi oo kiimikada ku jirta lagu tilmaamay inay intaa tahay. Waxa ay hoos u dhigtaa isticmaalka sonkorta dhiigga iyo weliba waxa ay ka hortagtaa xanuunada ku dhaca wadnaha, iyadoo maanta xanuunada wadnaha ku dhaca ay yihiin qaar maalinba maalinta ka dambe ku sii badanaya dalalka dunida iyo kuweynaba. Xanuunada ku dhaca neefmareennada sida hargabka,
qabowga neefta ayaa intuba faa'iido fara badan ayaa ay u tahay adigoo isticmaala malqacad sinjibiila inshaaha ku darsada. Waxa ay biisaa dibirada iyo neefta caloosha ay had iyo jeer hawada wareegta oo dadkeennu ay u yaqaanaan haweenka had iyo jeer xaydka uu ku xanuunsada qudhowda waa ay u fiican tahay. Waxa ay hoos u dhigtaa kolestaroolka xun amase waxyaabahan lagu tilmaamo kolestaroolka ee iyagu dufanka ah, kuwaasi oo jidhkeenna marka ay ku bataan dhibaatooyin fara badan oo dhinaca caafimaadka keenaya. Laakiin sinjibiishu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha dabiiciga ah ee si dabiici ah hoos kaaga dhigaya iyadoo aan jidhkaaga dhibaato kale aanay soo gaalaynin. waxaa ku jira sinjibiisha maadooyin la dagaalama kansarka, taasi oo dadku inta badan ay ku tilmaamaan in ay daawo ka tahay in aanu kansar ku dhicin jidhkeenna. waxa ay la dagaalantaa fayraska ku dhaca dhinaca cunaha, afka iyo sambabada intaba. waxaa kaleeto la sheegay in ay lalabada iyaduna ay kaalin weyn ka qaadato in uu had iyo jeer qofka lalabooda iniyo sinjibiilyashaaha haddii cuno uu kaalin weyn ka qaadanayo in aanay had iyo jeer aanay hunqaaca amba waxyaabo kale oo lamid aana weymarin. haddii aynu ku soo celino faa'iidooyinkeeda kooban, waxa ay daaweyn amba ay ka hortagtaa had iyo jeer xanuunada ku dhaca mindhicirada ee loo yaqaano alsarka ee gaastariga uu keenay nabarka noqda. waxa kaloo ay iyadu u wanaagsan tahay oo ay ka hortagtaa dhinaca xanuunada ku dhaca beerka. waxa ay had iyo jeer oo kale ay ka hortagtaa in ay ballaadhaan xididadaada dhiigu, waxaana lagu tilmaamaa in ay tahay sunsaare dabiiciya oo dhibaatooyin fara badan oo jidhkeenna soo gaaro oo ay ka mid tahay kuwaasi oo ay raashin ku keenaan iyo isticmaalka daawadan kayri caadiga ah ee aan laynoo qorin ee aynu maalin walba isticmaalaynaa ay keento, ayaa ay kala dagaalantaa beerkeenna in ay had iyo jeer dhibaato u geyso. beerkeennana waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee jidhkeenna, iyadoo xubinba xubinta kale aanay ka dhicin. cuntooyinka kordhiya ama ka hortaga difaaca jidhka ayaa lagu tilmaamaa. sidaa darteed ayaa sinjibiisha waxa aynu ku tilmaanaa in ay tahay had iyo jeer cuntooyinka caawiya in ay ka hortagaan dhibaatooyin fara badan. sidaasi ayaa sinjibiishu waxaa dad badan ay u isticmaalaan xilliyo fara badan oo ay ka mid tahay xilligan aynu joogno. sidaa darteed sinjibiishu waxaa iyadana lagu tilmaamaa oo ay ka mid tahay xilliyadan in ay isticmaalkeedu uu aad u fiican yahay, waayo dhinaca maadooyinka ku jira iyo iyada oo ah geed kol. sidaa darteedna waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay cuntooyinka kordhiya ama ka hortaga difaaca jidhka, amase waxaa ku jira maadooyin fara badan iyo faytamiino fara badan uu ka mid yahay faytamiin C-gu iyo macaadiin fara badan, kuwaasi oo dhammaantoodba faa'iidooyin u leh dhinaca jidhkeenna. si haddaba arrimahaasi looga hortago ayaa iyada iyo kuwa kale ee la halmaala ee aynu hore u soo sheegnay oo ay ka mid tahay iyaduna toontu ayaa faa'iidooyin fara badan iyo liinta intuba waxa ay keenaysaa in ay had iyo jeer kordhiyaan difaaca jidhkeenna, weliba xilliyadan uu hargabku uu faafayo iyo fayrasku intuba ayaa waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha had iyo jeer jidhkeenna dhisa isla markaana ka hortaga waxyaabaha jeermiska jidhkeenna soo gelaya ee ay keenaan xilliyada qabowga iyo xanuunadan caburka iyo cuna xanuunka. intaasi oo dhan waayo waxa ay hodan ku yihiin dhammaanba faytamiin C-ga, isaga liinta, toonta iyo kuwa kale ee lamidkii intaba faa'iidooyin fara badan ayaa u leeyihiin, waxaanay jidhkeenna ka caawiyaan dhinaca difaaca. sidaa darteed ayaa xilliyadan qabowga waxaa aada ay u fiican tahay in aynu isticmaalo had iyo jeer waxyaabahaasi aynu soo sheegnay oo ay u mudan tahay sinjibiishu oo ay ku xigto toontu iyo kuwa kale ee dhammaanba difaaca jirka ka qayb qaata. toddobaadka
iyo barnaamijkeenii intaasi ayaanu ku soo gabagabeynay barnaamijka farsamadiisa hannaanka iyo isku dubaridka waxaa kaalin weyn la qaataa Saad Axmed Aydiid iyo anigoo idin leh sidaas iyo nabadgelyo Thank you.